مروه فاطمه سعيد ابراهيم لتريها رمها دبد غره غورتي الصومالي لان ايا مركي اوغو هريسي وحي دليشي هيسيس اي دوان مغالده مقدسه كو كلا سعيدين رئيس الوزراء كحجينكا الصوماليه مهدي غوريد يا سيده كلا قدوميه حقل كسره الصوماليه عبد حاشي عبد الله مروه فاطمه سعيد او هويغا اي كدغنت هي هرغيسه كلا هاسي تلفزيون كبلشا يا وحي دينا عكنانا كهدش اف جنبيغي اي دلكا غيني كو قبسرين ميلتريغا دلكاسي ايدونا كا warantay xiriirka Soomaaliland iyo dalka Guinea Marwa Faadima Saciid oo telefishanka bulsho kula hadashay hoyga ay ka degan tahay magaalada Hargeysa ayaa waxay sidoo kale ka hadashay afkambiga military ee militaryga dalkaasi ku qabsadeen dalka Guinea iyadoona ka warantay dhaawaca uu soo gaarsiin karo afkambigaasi xiriirka Soomaaliland iyo dalka Guinea waligeeba madaxweyne uu isku shaandheen jiray ee ilaahay waxaan u rajaynayaa intani ma ka wasiirada laga dhigeen oo ilaahay xilka ee u fududeeyo in intii hore ay joogteen dad waxa weeyaan in shaqada ay qabteen waxa weeyaan dowl ugu hanbaliyeenayaan wax kale ma jirto runtii in waxa jirta Faadimo in dalkii dhawaan madaxweynaha Soomaaliland ee Guinea uu ku tagay safarka 2019kii in inqilaab military ay ku qabsan military dalkaasi isla markaana madaxweynaha xilka ka qaadeen in dad badan wax isweydiinayaan bal xiriirkii Soomaaliland iyo Guinea in sidoo usoo geli kariya maadaama madaxweynaha xilligaas madaxweynaha soo dhaweeyay heshiiskaasi de goobjooga ka ahaa xilka laga qaaday wax dhaawac ah ku yeelan karta arintaas xiriirkii Soomaaliland iyo Guinea horta sida aad u ogsoon tihiin waxa weeyaan isbeddelku meel kasta buu ka dhacaa Ingiriiska ku ka dhacaya Mareykanka ku ka dhacaa shalay Trump ba haystay maanta waxa haysta maxaa haydeen Biden Ingiriiska May ba haystay imkana waxa haysta Boris Johnson waxa waxa madaxweynuhu markasta buu isbedelaa laakiin siyaasadda marka arrimaha dibadda hadii aanu wax weyn laga bedelin wax sidaas oo maxaa hay iska bedelaya way yar tahay waxa loo baahan yahay in xiriirkii aynu markii hore la sameeyney in joogteyno madaxweynaha cusub ee maxaa hadla magacaabay in isagana lala xidhiidho oo de maxaa hay xiriirkii uu baa loo baahan yahay in markasta maxaa hadla cusboonayo loo de la joogteeyo the biggest problem waxa weeyaan maxaa hay haddii adigu dadka is xasuusin weydii dadku adiga kuma xasuusanayaan marka waxaanu ku khasbanahay inaynu ku dadka is xasuusino inaynu dadka isbarno inaynu maxaa hayd Soomaaliland iibgeyno inaynu maxaa hayd meel kasta bad maxaa hayd aanu muujino horumarka ay Soomaaliland ay martay halkii ay ka soo kacday iyo maanta halkay joogto waayo waxa weyn hadanad labada aanad isu muujin moqti dadku ma fahmayaan horumarka aad gashid aad gaadhay laakiin marka to stand in in 91 key halkii aynu joognay iyo Soomaaliland siday u ekeyd iyo maanta siday u egtahay waxa weeyaan kaafi kala dheeri inta doorasho aynu qabannay inta madaxweynaha si nabadgelya maxaa hayd in isku qoriyo dhiibay maxaa hayd waxa weeyaan runtii waxaanu haysanaa maxaa hayd in taariikh soo jireed oo fiican oo wanaagsan oo Soomaaliland iyo mujtamaceedu midka kale waxa weeyaan waxaanu ku wanaagsanahay mujtamaac aad iyo aad u wanaagsan baynaa sanna alxamdulillaah rabbil caalamiin oo maxay dalkooda ka naxayo dalkooda jecel oo u shaqeynaya oo horumar gaarsiinaya imika maxaa hayd businessman keenu sida in maxay ganacsateedu halka ay gaarsiin wada arkaysa maanta Soomaaliland in marka loo eego internetkeen oo kaliya iyo maxaa hayd heerka aynu ka taaganahay waxa meelo fara badan bay ka wanaagsan tahay oo ka taya fiican tahay marka inaynu waxa soo kale ee aynu sameeyne aynu horumarkeene aynu iibgeeno baa loo baahan yahay in wadamada Afrika ee jaararkeena ana maxaa hayd inaynu la saaxibno waa saaxibnimada adoo kuma imanayso wana adigu aad doonatid marka runtii waxaan ka rajaynayaa wasiirka arrimaha dibadda ee cusub in maxaa hay shaqo weyn baa ka hor maxaa hayd ka horreysa ilaahay ha fududeeyo insha Allah bismillaahi kariim da wixii la qaban karaayo iyo wixii la shaqeyn karaayo wixii fikir lagu soo kordhinayana diyaar baan nahay wadankeena waa tahay waxa tahay la taliyaha arrimaha dibadda golaha guurtida Soomaaliland madaxweyne biixina wasiir cusub ee xilka wasaaradda arrimaha dibadda oo magacaabay in badan waxaad ahayd siyaasi arrimaha dibadda ku xeel dheer oo ka shaqeynayay mar mucaarad baad u soo noqotay arrimaha dibadda kaalinta lagu ka qaadan kartaan idinku golaha guurti ahaan yaaduguba wada shaqeynta wasiirka cusub iyo tirafaradinta Soomaaliland horta maxaa hayd in waxa hayd baarlamaanka marka loo eego waa golaha wakiilada iyo guurtida
marka labadoodu ay maxaa la isku dira baarlamaankeena ay yihiin een horto meesha aynu maanta anaku aan xoog saarayna waxa weeyaan sidii aynu maxaa hayd baarlamaanada kale aynu la xidhiidh lahayn een wana muhiim weeyaan madaxweynaha wadanka aad markaa la saaxiibtay haduu doonayo inuu ku aqoonsado meesha uu maxaa hayd motionka u dhiibaya wax weyn baarlamaankooda imka mareykanka oo kale haduu maxaa hayd ay yiraahaan sanadkan waxaanu doonaynaa Soomaaliland aqoonsano de wuxuu go'aanka motionka wuxuu u dhigeynaya in maxaa hayd wakiiladiisa dabeetna wakiiladu way iska markay ayagu ansixin way gudbinaya sanadkoodii bay u gudbinayaan markaas u dadna wixii maxaa hayd noqonaya waxa uu maxaa hayd in dalku uu ku een ay isku wada raaceen in wadanka la aqoonsado oo kale metel markaa waxa weeyaan maxaa hayd inakano waxaanu doonaynaa in markaanu ku aan doonaynaa inaanu sameyno waxa weeyaan marka ay wasiirka arrimaha dibadda uu wadan uu la qabsado ee maxaa hayd uu taxriir la yeesho annaguna aan baarlamaan ahaan annaga guurtidii iyo wakiiladii oo wada socona inaan maxaa hayd annaguna aan la xidhiidhno si hadhowto xitaa haduu motionkaas uu nasiibba uu maxaa hayd maro baarlamaankii ama upper house-koodii ama lower house-koodii ama wakiiladoodii oo inaga warhaya oo ina yaqaano oo ina garanaya oo garanayo daa aynu already xidhiidh wada sameynay oo asxaab ku yeelanay oo dad ku yeelanay marka la geeyo it's much easier uu ka sahlan yahay marka ina la yiraaho maxaa haddu madaxweynaha wadankaas u yiraaho Soomaaliland ba ka waran haddii aynu aqoonsano the already baarlamaankeenii guursideenii in wakiiladeenii waa la saaxiib way barteen way noo yimaadeen way u tagnay xidhiidh bay naga dhaxeeyaa waa very easy marka ina yiraahan waa wadan aanu tagnay waa wadan horumara waa wadan xaasiloon waxa weyn wadan fiican wadad mujtamac wanaagsan waxa la wixii aqoonsiga looga baahna way buuxiyeen markaa waynu aqoonsan karnaa laakiin marka ay aanay maxaa hayd baarlamaankood iyo baarlamaankoodu aanay is aqoon ee dabtan motion caynkaas oo kale la geeyo waxa markuu ugu horeysa imanaysa horta waa ayo xagebay ku yaalan maxay yihiin maxay waa sidee wadanku waa sidee yaa tageya moqti faala farabadan ba markaa la maraya marka waxaan anigu isleeyahay hadda gacmo wada jir bay wax ku wada qabsata haddaynu maxaa hayd dadku laftarkoodu waxa weeyaan ambassador qurbajoogeenu waa ambassador marka inaynu maxaa hayd imanka inuu gacmaha isku qabsano xitaa oo maxaa hayd xisbiyada in mucaaradka een oo aanu waan necebahay magaca mucaaradka waayo dadalka mucaaradku ma ahay maxay hayd waxay iyagu doonayaan in ay kursiga u tagaan marka I prefer the word waxaan ka jecelahay anigu magaca maxay hayd in xisbiga qaranka een marka iyaga laftirkoodu wax weeyaan inay ay noqdaan de maxay hayd in ayaguna kaalintoodii ay ka ciyaaraan oo aynu aqoonsiga wada raadsano kulligeen kamaal inagoo gacmaha haysana in sidaas marka wadanku maxay hayd in isku iib geyn karayaan inaguna u iib geyn karayna in wasiirka cusub arrimaha dibadda loo magacaabay in markaad faaduma ahaan u eegto in siyaasadda arrimaha dibadda in background-kiisu waa caafimaad bal leeyahay in bal ictiraaf raadintii Soomaaliland oo in badan la waday oo dawladda kala dambeeyay Soomaaliland soo xukumay xukunka soo qabtay ay ku fashilmeen inay raadiyaan in muxuu ka door noocyo ka ciyaari karaa bay kulanta walaahi waxay ku xiran tahay horta nina muu ku dhalan nina intu muu ku dhalan maxaa hayde in cilmigaas xitaa kuwa cilmiga bartay baana maxaa hayd qaarkood aanay garanayn sidii ay cilmigii uga mir dhaliyaan marka runtii waxay ku xiran tahay wasiirka iyo firfircoonimadiisa in ummada la tashado een inuu maxaa hayd arko maxaa hayd in meelaha uu isleeyahay waxbaad ka qaban kareysa een runtii daraasad farabadan inuu sameeyay u baahan yahay laakiin aan waxaan ku kalsoonahay in wasiir kasta oo meesha yimaada kan maanta joogo iyo mid kale yimaadaba waxay ku xiran tahay isaga iyo firfircoonimadiisa iyo siduu isugu doonayo inuu wax u qabto marka maxaa hayd wallahi wasiirka waxaan leeyahay Ilaahay ha kula garab galo een insha Allah bismillaahi kariim allahna u fududeeyo maxaa hayd shaqada mucaarad adag baad soo han jirtay oo dhalidi jiray wasaaradda arrimaha dibadda iyo shaqada ay qabato een gudoomiyaha xisbiga oo la sheego inaad si isku dhawaydeen siyaasad ahaan oo si wadawada dhalidi jirtaan arrimaha dibadda een hadda xukuumadii gudahaadu gashay een mucaaradkiina waad ka soo baxday may horta maxaa hayd aru horta waan ku sheegay mar horena eriga mucaaradka waan nacabahay mucaarad I don't know meesha uu ka yimi af Soomaaliga siduu ugu wajahan yahay
horta runtii wadani iyo u ceed iyo maxaa ahayd kulmiya saddexdaba waa saddex xisbi qaran, midna dee waa dowladdii, labada kalena waxa weeyaan de xilsugayaashii. Marka aanu xagga aanu joognay waxaanu aada ugu fiirsanaynay daldaloolaha markaa ay dowladdu ay samaynayso. Markaa dabeetna may ahayn daliilo kale ee laakiin waxay ahayd sida aad shaqada u qabanaysaa waa laga fiicnaan karaya, way ka wanaagsanaan karaysaa, halkaasaad ka khaladay, xagganaad ka khaladay, markaa wax waa toosin. Markaa shaqada xisbiyada qaranka ee kale ee maxaa ahayd wadani iyo maxaa ahayd iyo ucid shaqadoodu waxa weeye waa toosin, waxay toosinayaan dowladda markaa taagan ciday doonaysaba ha noqoto waa toosin weeyaan. markaa daldaloolahay sheegayaan meelahay ku khaldanyi bay sheegayaan, meelahay isleeyihiin waxbaad kaga fiicnaan lahaydeen bay sheegayaan. Maxaa ahayd maanta anugu dowladna kuma jiro, midna kuma jiro runtii. Golaha guursidan oo ahaa maxaa ahayd la taliya, wakiiladana maxaa ahayd khasab wada shaqeyn baa naga dhexaysa, dowladda wada shaqeyn baa naga dhexaysa. Laakiin mid baynu kulli kamaal wadani ucid kulmiya waxba isku soo wada duuduub, mid baynu ka wada simannahay. Xabadaynu ka wada simannahay waxa weeyaan inaynu doonayna inay Soomaalilan horumarto, inay Soomaalilan aqoonsi ay hesho, inay dadkeeda iyo maxaa ahay dadkeeda iyo dhalinyaradeedu ay shaqo wanaagsan iyo nolol wanaagsan ay helaan. Waa inta kulli kamaal markaad isku soo wada biyoshubtid, waa sida ay doonayaan in maxaa ahayd waxa aynu doonayna inay Soomaalilan hesho, waxaynu doonayna inuu maxaa ahayd muwaadiniintu ay hesho. laakiin waxba qofba si buu wax u arkaa. waxaa laga yaabaa adiga iyo kameramaankaagaasu inaad wax keliya haddana laba siyood aad u aragtid, waxaa laga yaabaa inaad meelo farabadaada ku kala murantaan. Marka waxa weeyaan kaasu waxa weeyaan waa healthy politics baa la yidhaahaa, waxa weeyaan siyaasad caafimaad qabta. siyaasaddu waxay xumaataa marka maxaa ahayd dal cawjadka loo rogo, laakiin inta kale waxa weeyaan maxaa ahayd siyaasadda caafimaad qabta ee istoosinta ee daldaloolaha jira la istusaayo, taas ma xuma. waxa weeyaan ta adduunka oo dhammi maxaa ahayd ay ku socoto, waddan kastabana uu leeyahay maxaa ahayd xisbiya qaran. kaa maalintaa markaa xukuumadda haysta wuxuu mid waliba wuxuu leeyahay anaa kaa wanaagsanaan lahaa, anaa kaaga fiicnaan lahaa, waayo wuxuu doonayaa inuu mujtamaca isagu qabsado si uu isaguna maalin kursiga uu qabsado. laakiin haddana markuu qabsado allahu yaclam inuu ku wanaagsanaan doono, inuu kaga fiicnaan doono, iyo inuu ka xumaan doono. markaa runtii anugu imaka maxaa ahayd midna kuma jiro, la taliyaha guurtida baan ahay, wakiiladana maxaa ahayd wada xiriirku ay naga shaqeeyaan naga dhexayso, dowladdana ay wada xidhiidh naga dhexayso oo aynu ku khasbannahay. laakiin anugu mucaaradka haddii ay noqo xisbiyada qaranka wadani iyo ucid hadday tahay inaan maxaa ahayd iyaka laftarkooda aan la shaqeeyo sidii aynu qarannimadeena u taagi lahayn, waa khasab weeyaan, waa loola shaqeynaya. markaa calaashan waxaan leeyahay yaana la ysku xidhin oona la ysku koobkoobin meel keliya, sidii ciyaar caruurta caruur yaryar ma nihin imanka. caruurta yaryar baa maxaa marka iskuulka lagu sii daayo odhanaya adugu saaxiibkay ma tihid maanta, kanaa saaxiibkay ah, taas ma jirto. kulli wada asxaab baynu nahay anigu wadani waan la soo shaqeeyey aad iyo aad baan maxaa ahayd guddoomiyaha anugu wada shaqeynay, asxaab fara badan baan meesha ku leeyahay, wax xumaan oon maanta ka sheegi karaya ma jirto. meel aad joogtayna inaad anigu waa necebhayba meel aan joogay oo aan ka shaqeeyey oon la cunay oon la cabay oon la fadhiistay inaan wax ka sheego waa xaraam, xaraam caleeg. ucid baan la soo shaqeeyey faysal, faysal waa qof wanaagsan runtii, siyaasadiisa laga yaabaa in aanaanu maxaa ahayd aanaanu dee maxaa ahayd aanaanu iskugu iman oo aan dhaliilo, bad laakiin shaqsi ahaan markaa shaqsigiisa faysal cali xuseen la eego de waxa weyaan shaqsi aad iyo aad u wanaagsan oo maxaa ahayd runtii ixtiraam fara badan maxaa ahayd mudan. markaa waxa weeyaan maxaa ahayd siyaasadaba maalinba wax meel kaa tusta mooyaane ood isleedahay malaha halkana kaga fiican halkanaa kaga fiican, bad laakiin de waxa weeyaan raggu waa raggayagii, xisbiyadu waa xisbiyadayadii, waddanku waa waddankayagii, ummaddu waa ummaddeennii,
inaynu ka wada shaqeyno oo sidii aynu maxaa xayd u horumarin lahayn ba maanta in shaqadeenu ay tahay xabada aynu maanta aynu doonayna inaynu iska ilaalino waxa weyn aad u farabadan baynu leenahay imka waad aragtay imka maalin dhaweyd waxaan daawanayay maxaa xayd baashe oo ah in maxkamadda sare ee Soomaaliya iyo mahdi guuleed oo ah maxaa xariisul wasaaraha labaad oo le maxaa hayd in waxaan waraaqo ku saxeexnay dadkii in iska sharxi lahaa in maxaa hayd gobolka Soomaaliland dad waxaan horta iyaga waxa nusqaan bay ku tahay aad bay nusqaan ugu tahay waa wadankii ay maxaa hayd joogay wadanka ay ka dhashayn waa wadanka maxaa reerahoodii ehelkoodii qof waliba uu joogo waa wadan ay ku soo caanamaaleen inta ay ku soo leekaadeen waa wadan ay ka soo shaqeysteen oo maxaa hayd ay manaaficiyoodii oo dhan maxaa hayd ay ka helaan marka in maanta meelo farabadan iyo godoloolo farabadan ay u sameeyaan iyakay runtii nusqaan ku tahay iyakaanay u xun tahay runtina waan aragnay mid kasta oo Soomaaliya taga maalinta xilka ay ka dhamaato wuxuu haddana cafis weydiistaa Soomaaliland inakuna wanaageenna iyo dulqaadkeenna iyo maxaa ahayd hooyanimada ay Soomaaliland ay u tahay ummadda oo dhan waxaad ka arkaysaa mid kasta codsi noo soo qorta xumaan kasta uu leeyahay wanaag kasta uu leeyahay waynu cafinaa wadankiisina waanu ku soo deynaa maqaa runtii baashe iyo mahdi guuleed anigu farinta kaliyan u fari lahaa oo waxa weeyaan war maxaa ahayd shaqaad u tagteen shaqadiinnina waad haysataan laakiin maxaa ahayd dhaawaca aad isleedihiin Soomaaliland baad u geysanaysaan ilmaadeerayaar ka jooga waxa weeyaan idinkaydii ma wanaagsana ehelkiina uma wanaagsana caruurta dhali doontaan uma wanaagsana samac xumana waad isku keenaysaan shaqaad u tagteen shaqadiinna maxaa Allah idinku barakeeyo laakiin wadankii aad ku soo caanamaasheen ee heerka ku soo gaadheen ee tacliintaad la tagteen aad kala tagteen inaad haddana dhaawacyada aad imaka aad doonaysaan u gaarsiisaan waxay weyn samcad xumo idinka idinku tahay marka Soomaaliland waxna uma noqonayso Soomaaliland maxaa hayd hortoodna way joogtay dabadoodna way joogi doontaa laakiin waxaan u baahanahay in kala fahanteena inaynu balbal gacmaha isqabsano oo aynu wax walba aynu ka fuul yeelno ama aynu maxaa hayd kaga dulqaadano sidii aynu wadankeenii uga dhigi lahayn wadan maxaa hayd u iibsamaayo oo maxaa hayd u qalmi karaayo inuu aqoonsi helo in wadan aynu macruurteenii iyo dhalinyaradeenii ay shaqooyin ay maxaa hayd ku kifaaxaan oo reero ku dhaqdaan oo ku horumaraan ay meel wanaagsan ku gaadhaan inaynu ka dhigno inaynu maxaa hayd u noqdo wadan ay dumarka Soomaaliland ay muraayad ay iska arkaan oo ay ogaadaan inaan loo baahan yahay la jecel yahay la doonaayo xilka ay rabaan ay ka heli karaan oo aynu iyaga laftarkooda kor u soo qaadno oo aynu gacmaha isku qabsano deetana maxaa hayd in sida aynu rageenaba aynu kor u qaadno inay raguna dumarka kor u qaadaan sidaas aynu ku noqonayna marka maxaa hayd qaran jira oo horumaray insha Allah bismillaahi kariim in waa tahay in hadda waxa la hadalaya Mar Wafaad Masciid furista ururada in walow madaxweynuhu uu dib ugu celiyay golahi wakiilada in badan hadda dumarka tiin waxad ka cabataan inayna ka soo dhaxmuuqan xisbiyada iyo xukuumadiiba idinka adigu hormuudka siyaasiinta dumarka aad ka mid tahay idinka dumar ahaan mid ku jirtay adigaba inaad urur furataan aad gaar u leedihiin oo la yiraahdo in hablaya ama Fadma Saciid ba ka masuul xisbiga gudoomiye ka adiga hankaas ma kugu jiraa iyo haweenka kale horta way ku jiraan haween farabadan oo yiri waanu furanaynaayo maxaa haydo xisbi baanu furanaynaa in habadda kaliya ee meesha ku jirta laakiin in loo baahan yahay in maxaa hayd si fiican looga dooda waxa weeyaan diinteena islaamka waxaanu nahay dad islaam ah in diinta wixii ay noo ogoshahayna waynu ku dagaalamaynaa inaynu helno wixii diinteenu laakiin inaga hor joogsatana de maxaa hayd ma geli karayno maka waxa la isku haysta waxa weeyaan horta gabadhi madaxweyne ma noqon karta mise ma noqon karto diin ahaan haday maxaa hayd ay wadaadada qaar waxay leeyihiin way noqon karta wadaadada qaar waxay leeyihiin ma noqon karto laakiin waxa fiican inaanu noqon wax maxaa hayd khilaaf ku jiro waa inuu noqdo maxaa hayd wax xadiis saxiix ah ku soo baxay waayo qofna ma doonayo in maxaa hayd inuu talaabo aan banaaneyn
إنه قاعدة ما خا أنا واحد سلاي هاي حتى حبت أهرت ما الله يصدقه أو أنا عاطفتنا أنا إنه قاعدين أو لكن محايد ليراها دمركو يس محايد الله يسكرها أو تفتوى ده سوي صوب أحد أو ليراها دمركو متحوينه وين نقوم كريان دمركا يس وانو فرن كرينا وحسب بانو مدحو نقوم كرينا وانا نفري كرنا لكن هدي أي نقطو محايد قبل مدحوينه ما نقوم كرتو لكن وحلا وحي كهو سيئة بانو نقوم كريسا ده حسب قبل ما فرن كريسا مركاس أو محايد وحي دين تكسور جدو تقفنا مدون أيو een laakiin day wax weyn ina koona madaxweynaha doondoonan iyo wax maxay khilaaf ku jiraba doonan da wasiirkiiba lagu ogol yahay baarlamaankiiba lagu ogol yahay ila madaxweynaha ku xigeen waa lagu ogol yahay maqa intii layno ogolaaba aan inuu ka dhamaaneynba oo maxay ciid ay carada ka farabadan marka inaynu maxay horta marka hore een aynu isku nimaadno cid wax u diideysa ma jirto rag iyo ka meesha kala jiidanaayo runtii dabeetana waxa weeyaan iyaki baan isku ogoleen markaa gabadh markay sii tibaadano da intay riixi karaan way iska sii riixayaan maqaad laakiin inaynu inaku aynu noqono dad gacmaha is haysana maxaa dumarka taageerayaan dhalinyarada dumar hablaha ay habla dumarkooda taageerayaan dadana aynu maxayde aynu ku guntano inaynu intaas oo dumar aynu soo saarno ba horta runtii loo baahan yahay in madaxweynuhu laftirkiisu wuxuu u baahan yahay inuu dumarka uu dub hospital u yara eego oo markuu wasiirada uu magacaabayo inuu at least maxayde dumarkana uu maxayde ku daro een oo dijiyasha oo maxayd ku daro oo de u badiyo maxayd agaasima waaxeedka de soo foto de tan sida loo soo kiciyo laakiin maxayd in anigu waxaan isleeyahay in waxay u baahan tahay un awareness far badan inaynu sameyno maanta ba hableheeni baarlamaanka maxayd isku sharaxay runtii de meelo wanaagsan bay yimaadeen meelo aad aad u fiican bay yimaadeen een qaar waa bay sigeenoon maxayd pontiel bay ku sigan maqa taasuna runtii waa wax lagu xamdi noqo wax lagu hambaliyeeyo runtii een mid waliba maxayd in si wanaagsanna way u qaadatay mid maxayd maxkamad tagtay ma jirin mid maxayd in aqbuuq kaanta ma jirin mid runtii hablaha iyagu waxay muujinaysaa inay bislaadeen oo aad iyo aad maxayd in ay maxayd maanta guul iyo guul darro labadaba ay u taagan yihiin marka anigu waxaan isleeyahay in anigu horta kulayba ma yihiin qof xisbi furanaysa in maxayd in waxaan u deynayaa taas dhalinyaradeena cusub ee soo kacaya waa tahay daawadayaal intaasi waxaan ku soo gabagabeynaa wareysigii koobnaa la yeelanay la taliyaha arrimaha dibadda ee golaha guurtida Soomaaliland Marwa Faadumo Siciid Ibraahin waad mahadsantahay Marwa Faadumo adaa mudan